سنتر ده امونتي امونتي قشو مش واحد جوتش يستحق بقول افرت مركه واحد جوتش لي بقول ستيت من ونمي بقول لا تمستر سناي افرت ما ينور راعي سو مركه وبقول يلي حنت ارجس اي شان يا ماشس هذا نوع عشان بس شو كيف سمستي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الله يسعدك قدمت والسلام فضلت كنت بغتي سبسكرايب صار سفر لنا صار ان شاء الله بكريمات وحكوا لي انا وبسد ازون لو يقانو او تي ار اكس معناها العك تي ار كشقيه اورنتينا ادي ادرنتي فايده بدن سو مرحبا شباب الكريم معكم كولو دونا قاف مغرانس ان شاء الله وفايو دونا يا قاف مغرانس وسمين دونا انكم كبا ان بلسدا سيدو انجلي ويب سايت كيسدا وشقين دونا ان شاء الله بكريم كولو داك دونا سو مرحبا ان ويب سايت كان ان جست نو مغرانس ساينس ليك دونا ان قاف مغرانس هورتا ممبر كود وكان اصحابته اب مغرانس ممبر كود سونايا او مر مركز سيدا ميسا وستكو سي غليان دوايم مغرانس اي فايده مغرانس لا سمينيو ايا رنتي اد يا ادو بدن ان وانا مغرانس اسكا ايزي سو مركا انتان ان اما هذا الكلام كوب دالين واحد دوينا شل بكر سال سدوين كرينا كتسو ان لوك او بندها يا كدبنا ان اكونك يوم قرصدي بانو بحطونا كدب ماشا مركا لينك ان ديسكريبشن كو سرغي سو راعيد لينك يوم مركا سو راعيد كم كين دونا ماشا كو قرنت الرجيستر بتابنسا رجيستر مركا تابتيد سو ماشا عكش دونا ايميل بكشن سامي جيميل سو تقانو مركا جيميل كشتيد ان هنا عكش سو حسمسنس باسورد كشن سن ان معناها دي نمبر كاغي وحاغه كله اي سمسنس اما ما قاعد اقول قشان ساعد وبس شرطي واتقانه سما سالوس مس بس شرطي كله بعلن ساعد هل كان نحويا ان انتر دايفيت شكور مركز سورة على اللينك يا توسو هلي ساعد او شكمو ويديوني مركز انت تمشو حلال الرجيستر رجيستر مركز اتلا هديد انا اكون كي قنديو قلي دونا شالو بكريم انصو لون جري كدب مركز انصو مي اكون كي قدب صو قلو عم قدب صو قلو اكون كي كدب ان لون سكسيسك بيسو قرية اوكي قاب هم مركز ويجي marka een level ladam garanaysa upgrade reward waxa weeyaan een level 3 oo kale la tan TRX badka heliisa level 4 oo kale waxa heliisa 80 TRX level 5 waxa heliisa 200 TRX oo u dhigma garanaysa lacagta dollarka een adigu u dhigma $200 u dhigma so marka waxa sameeyna marka qaybta koobad marka maxay sameeyna talaabada koobad aan qaadina maxay tahay imaka meesha imka qoranta my wa account-kayga jooga een akoonka iyo meesha wax weyn team report ka meesha adduus lacag la baxayo meesha aan lacag markaas wareegtay kan ka arkayo meesha markaan lacagti la baxay taariikhdi meesha kan ka arki karo een 100 TRX markaan ku fiiriyo marka een available balance soo marka een firstly meesha ku qorantay home baan tagaya home ka markaan tago ee waxa is loogaana sida loo furto FAB yadan iyo waxyaabaha oo dhan baan insha Allah ogaan doonaa soo marka een madaxda home ka wanimi een qaybahan waxa weey marka waa qaybaha member-rada laga shaqeyn karo ama level-ada laga shaqeyn karo soo marka imka kan oo kale laatan TRX badiganaysa waxaan ka shaqeynaysaa 4 or dhariis ka shaqeynaysaa een laatan TRX oo kale laatan TRX imso dhigmaan dollar ahaan waxa dhigmaan hadan soo gal qaybta TRX-ka hadan soo gal qaybta een application-ka wallet-ka laatan TRX waxa dhigmaan marka een gudahaan soo gali doona TRX-ka kadib laatan TRX maan ku qor doona laatan TRX waxa dhigmaan hal dollar iyo 40 cents tii kaliya aad faa'iido kaga sameyn karaa safar oo dhalis qabanaysa qol laatan TRX waxa weeye marka waa $9 iyo 40 cents tii soo marka een imaka waxaan doonayaa ka qayb galaanugu ee magaranaysay qaybtan 100 kan TRX oo aan doonayaa $4 iyo wixii aan ka helin insha Allah neeba kan waa 700 oo kaba si faa'iido badan ba 700 soo marka kan baan imka join lay join ma dhahayaa join markii aan dhaho een aan saa ugu dhufto meesha join ku qoran wax ku oran doona halkan soo soo dooram garanaysay soo dir lacagta garanaysay koobi address baad leedahay koobi address markii aad tirahdo een waan ku soo koobi gareeyaa marka kadib waxaan iman doonaa TRX baan iman doonaa marka meesha lacagta ugu jirtay aan soo gali doonaa marka aan soo galo kadib ee waatan waan ku dhufan doonaa marka soo marka sin dhiban lay meesha ku qorantahay halkana baas baan ku leeyahay markaan soo koobi gareeyay oo meesha ku qorantahay way ugu horeeyso kadib 100 TRX baan gelinaya meesha ku qortay continue baan ayaan taabanaya marka 100 ka tiraysa isla immediately markii uu isoo noqon doono shalal cream confirm ma dhihi doona confirm markan dhaw iga baxday oo markaa imiga si toos iga baxday 100 TRX way naga baxay meesha waxna ku horeystay 100 TRX soo markaa waxaan ku soo noqonnaa marka markaan soo dirno waxaan ku soo noqonnaa okay just you know garan saay when macnaha when soo dirnay oo waatan way naga soo baxday 100 TRX wixii inoo raacaya ayaan shalal cream isla eeg doona wixii inoo raacaya ayaan isla eeg doona soo markaa marka aan refresh hadaan dhaho halka miiso gali doonta shalal cream okay markii aan refresh dhahay meesha waxa ugu jiray 100 TRX baan ugu yimi een waxaana meesha ii gashay een macnaha 100 iyo magaranaysay 20 ayaan ku soo darsaday soo markaa waxa noqotay 300 bay noqotay marka 300 TRX ayaa noqotay
سو مركا واحد دونا ان كقيب قالو ان اف اي بي دونا ان ميد كقيب قالو كيو لي بوغول لاتنكا سو مركا دونا ان كقيب قالو واحد تابنا ميشن او دونا ان فايده كلا كوسمينو بوغول لاتنكا ان تورغ ان ميش كقرنت هاي ان غانت هاي بتابنسا ميش معنا جراب الي راها سو مركا ستارت ميش كقرنت مارتا ان ستارت جرابين اوردرز ايان تابنا ستارت جرابين اوردرز مركا تابنو ان سدان بو نو سوبختنا مركاس وحنا ديه دونا ان سميت سكسفول كديب ميش كقرنت هاي سميت اوردر ما تابنايا order kiban submit garanaya amaan diraya generate balay leeyahay kadibna en order ki processing complete marka already markaa waxaan u kordhay 10 aragas wadiga isma 10 aragas waxaan ay aan qaatay en laba hal garanaysay waxaan qaatay macnaha order ban qaatay so markaa waxaan leeyahay start grabbing order ayaan taaban doonaa paste faa'iido markaa weyn shall by cream markaa weyn magaranaysay aan qaadana en lacag kale submit order ban la imk faa'iido ma sameeyna imk lacag tani weyn u jirtaa laakiin waxa kale sameeyna oo faa'iideen order submission completed buu dhahay doona kadib order processing completed buu dhahay soo markaa hadana waxaan u kordhay meeshii 10 kale tii arrays baan u kordhay hadana waxaan leeyahay markaa waxaan qaatay laban qaatay imka order laba kale hayaa markaa maanta 4 order baan leeyahay hadana hadana taabanaya grabbing kadib successful grabbing baa la soo qoray kadib submit order baan leeyahay submit order markaan dhaho en wuxuu saadana submit mission oo inadana lacag kan qaadana markaa hadana soo doonay noqotay meeshaasi soo jeedo so marka hadana waxaan leeyahay start grabbing order kale ayaan taaban doonaa shabakad cream markii aan taabto halkii u dambeeyay way markaa key u dambeeyay submit order ma leeyahay submit order markaan dhaho already waan qaadanay 300 migran saye 4 meeshaas ay tahay markaa okay dhamaan waan dhameynay imka wuxuu dhigi doonaa wad dhameysay ordaradii ee ama wad qaadatay inuu dhigi doonaa so markaa meeshay ku qoran tahay imka maay baan taabanay maay markaan taabto meeshii waa 304 ee waa ila tan keen waxaan ugu jiray meesha garanaysay in wax ka jirna markaas si toos ah waxaan qaadan doonaa marka 406 ayaan qaadan doonaa marka imika waxaan doonayaa in lacagti la baxno already waan shaqeynaa maanta waxaan taabanay meesha qorta withdraw withdraw markii aan taabto halkan buu keen doonaa markaas kadib wuxuu leeyahay please enter the wallet wallet ka gashanaysa marka waxaan imaanaya address-ki tiraas wallet waxaan noqonayaa kusoo noqdo waxaan taabanay meesha qorta TRX kadib meesha qorantay receive baan taabanay markaa markii lacagta soo aan helayay kadi meesha ku qorantay koobi baan leeyahay address kasan koobi gareysanaya markaan koobi gareysto waxaan soo noqonayaa markaan meesha ku jiraystay 10.20 soo markaa meesha man baasta ku leeyahay baasta markaan meesha ku dhaho en linkiimka soo koobi gareey meesha san baasta ku leeyahay baasta markaan ku dhaho en waxaan sameeyaa meesha aan gashado password-kayga markaa inta sameeyaa leeyahay confirm verification ma taaban doona kadib complete baa lagu xuray address kayga ama numberkiimka soo taqaano kale markii lagu xuray waxaan sameeyaa inaan withdraw u dhaho withdraw adana markaan dhaho en kadib halkan waxa la gelin doona please enter the amount ee gasho meesha wax kugu jira 304 markaa waxaan ugu jiray 400 statement ugu nimi 400 ku tirsanay 400 ma ino raacay soo markaa waa 406 aragas ayan gashanaya meeshaas halkan waxa gashanaya password kaga soo sameystay markaa imka aan dhameystiro waxaan leeyahay withdrawal markaan taabto submit successful please wait bal yiri meesha wax ku soo haray 400 statement markaa waxaan ka tagnay soo markaa bartamay kaga doona message kuna soo dhaco kadibna account-kiina check gareyn doona ani boqol iyo lixdan kaas yar kasna soo galay meesha markaa waxaan ugu jiraa kunkiina nasti 7.20 tii aragas ayaan ugu jiraa soo markaa kulan isleeg doonaa markaa min sir kadib okay saw jeedo just now way soo gashay 406 kii taariga TRX adan meeshan withdraw record tabto way ga baxday kunkiina wajiga garan doonaa waxba degdegin kadib approve fil waka boqol 406 kii taariga kadib waxaan tagi doonaa markaa bal TRX qaybtii akoonkiina waalidkiina tagayna meemka refresh ma dhihi doonaa wayna halka 406 kii garanaysa ku darsamaa waka la police effort min qoti marka kan aadayn history gaagno ama qaybtu waa kan 402 garanaysa si toos ah soo galay oo imka ay akoonkiinu ku jira soo marka waa kan 406 tiras soo marka shalay kan xirjeen in dam aad kuna ka faa'iisataan mar waxa jacal wixii faa'iidan idin kaano aad noo maashantiin channel kan shalay subscribe saara and video ga like saara si u gaar dad badan ay u noo faa'iisataan insha Allah.